barnaamijkan oo ah mid ay iska kaashaneen talisada ciidanka booliska ee asluubta ayaa waxa uu qayb ka ahaa munaasabad loogu dabaaldegay maalinta labaad ee ciida iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada iyo ciidamada qalabka sida waxaana ka soo qayb galay taliyayaasha ciidamada booliska ee asluubta shacabka kale ee degmooyinka gobolka banaadir kooxda bambeyda asluubta ee onkod iyo sidoo kale kooxda fanaaniinta heegan ee ciidanka booliska kuwaas oo fagaarayaasha daljirka dahsoon iyo xeebta liido ku soo bandhigay heese iyo ciyaaro kala duwan intii uu socday damaashaadka ciida ayaa waxaa la arkayay saraakiisha ciidamada oo la cayaaraya dad shacab iyo ciidamada nabad ilaalinta ee midowga afrika ee amisom barnaamijkan oo ah mid wacyigelin iyo baraarujin ayaa taliyayaasha waqtigooda halkaa kula qaateen dadweyne aada u farbadan oo ay qaarkood gacan qaadayeen waxaana ay socod dheer ku soo mareen qaar ka mida wadooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho saraakiishii iyo shacabkii munaasabadda ka qayb galay ayaa dareenkooda sidaan ku muujiyey ilaahay idinka isciidaan ciidda ku xigta aynu bashbashi farxad ku ciidno maantana allahnu dhamaystiro ciid wanaagsan aad iyo aad farxaddan adduunkaan aa u jeedin farxaddiisa yaa dowladdan uu suurgelisa alxamdulilah ilaahay mahaddiisa waay maasha allah wallaahi anigu aaba la yaabanaabo farxaddan weligii farxad noocaan oo kale ma arkin oo ay burburka ilaa intaana dhashtay farxad igula yaab badnay tanay ahayd alxamdulilah ilaahay mahaddiisa waaye dowladdan waxaa u mahadinaa yaa dhallinyarta soomaaliyeed waa noloshooda waa farxad farxaddooda waa inay ka fikiraan maadaama aan ahay dhallinyaro soomaaliyeed u wixi dalkan aan ahay magacayga cabdi xasan axmed gaar ahaan horta marka hore sida dhallinyaradu sheegtay farxadda dhallinyaradu ay qabtaan la qabaa maadaama oday ahay dhallinyarada soomaaliyeed ee maanta joogta xeebta liido joogta ee halkan ka soo qayb gashay barnaamijka ay dhigayaan fanaaniinta ciidanka asluubta soomaaliyeed ee onkod iyo bando ay maanta halkaa dadka ku maaweelinayaan aad baan ugu faraxsannahay waxaana leeyahay dhallinyarada soomaaliyeed xeeb lagu cayaaro iyo arre lagu damashaado iyo hawo wanaagsan ilaahay ouna siiyey adinkaa dadkii iska lahay adinka ah dhallinyarooy waxa weeye waddammada islaameed oo loo tahriibay ama dhibaatadu ka jirtay waad aragteen ama waad maqasheen waxa weeye waddankiina nabadgelyadiisa horumarkiisa sharafkiisa aqoontiisa intaa inaad dhisteen adinkaa laynka rabaa madaxdii berri baad tihiin dhallinyaradii maataad tihiin waxaan idin leeyahay waddankiina u soo jeesta sidaad nabad uga dhali lahaydeen sida aswacel oo kale nin kastaba inuu dalkiisa nabadgelyadiisa iyo amnigiisa inuu ka qayb qaato si ayacani xornimo aan ugu cayaarno si aan xornimo ugu guursanno si aan xornimo ugu noolaanno sidaan sharaf iyo haybaddeena iyo qarnimada usoo celinay nin kasta oo dhallinyarada meeshaa jooga maanta waad u jeeddaa awal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anoo magacaygu yahay mawlid axmed maxamed ka imaaday degmada hilwaa qaarse xaafad waxa raacday waxaa soo booqday degmada baaxadda weyne xeebta liido waxaan u imaanay munaasabadda ciidda waxaan meeshaa ugu imaanay ciidamada bambeyda oo si wacan noogu soo dhaweeyeen oo aragnay dhoolatus iyo waxooda fara badan marka waxaa leeyahy ummadda soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meelkood joogaan ciid wanaagsan adiguna nisalaama magacay waxaa waaye cuseer yuusuf dhalinta magaalada muqdisho ka mid ahay maanta waxaa u imaanay xeebta liido dabaaldegyo fara badan iyo dalxiis annagoo ciidda farxadda ciidul adxa ka qayb qaadinayno waxaa meeshaan ugu nimid bandhig fara badan oo ka mid yahay bambeydi oo 1960 markaas wixii hore ahaa meesha lagu soo bandhigay aad iyo aad aan ugu faraxsanaha markiina halahaana dad muslimiin walaalaheena kala qayb qaadan halahaana farxadda mar walba waxaa leenaha marka ciid wanaagsan muuse maxamuud jiiso star tv magaalada muqdisho